adduunka intii dimuqraadiyadda ku jirta oo dhan su-aalo fara badan baa la isweydiinaya. Laakiin markaan u soo noqday innaga Soomaaliya, waa sax, cillado fara badan way jiraan. Wax laga hadlayaa waa social coherency, intee la eg bay bulshadu ishaysataa. Afrika inu la mid nahay, Soomaaliya inu la mid nahay, qofka Soomaaliga iyo dowladnimaduna culturekiisu waaba kala duwan yihiin. Waa qof reer guuraayo ahaa, weligii waxa weeyaan guuri jiray meesha biyo baadka u guuri jiray. Hadday ciid isku yimaadaana reernimaa la isku dili jiray. Waxaynu soo dhaxalnay iyo qaabka dowladnimada Soomaalida oo heshay 9 sano waxaa jirtay hore oo dimuqraadiyad wiiga ahayd, 22 sano militarinimo adaga ayaa soo marta oo dadka ka bedeshay macnaha dowladnimadu waxay tahay. Dagaalay waxaa soo maray jabhadnimo. Soomaaliland markaa unique baa ahayd xilli hore. Qof akhriya artikalada lagu qoray waliba inta caafimaad ku akhriya inay tahay bay ku tusayaan mucjiso. Maaha afkiga aanu taan leeyahay, laakiin waa artikalada ay qoreen dadka ajaanibkii weeyey. Xaaladii ku sugnayd maalinta iyo sida looga soo saaray iyo qaabka loo sameeyey in la isku keeno qaabkii dhaqanka iyo kii dimuqraadiyaddu waxay ku tilmaamayaan mucjiso. Buugga qoray Alex Diwala ee uu kaga hadlayo geeska Afrika inuu yahay adduunka oo dhan meesha ugu dagaalka badan leh, uu ka hadlayo Soomaaliland kulli qofkii akhriyo akhriyey wuxuu sheegay inay tahay weliba shirkii Boorum inuu ahay mucjisooyinka ay tahay in political science-ka lagu daro theorist-ka laga hadlayo state building-ka weeye. Wixii ka dambeeyey gaabis badan baa yimid, waa run weye taas. Waxna waa natural, waa dabiici weeye. Political institution-iska marka la dhisana, wadan waliba political institution buu dhisaa. Marka la dhiso in la bedelo aad bay adkaanaysa. Waa meel kastoo laga taabto waxa ka soo noqonaysa caqabad kale oo fara badan. Marka waxaan u soo jeedinayaa qolyaha akademiga ee joogay laftigooda inay ku daraan context-ka innagoo keliya maaha, laakiin adduunkoo dhan maxaa ka socda, maxaa ka socda jira. Waa sax waddanka la yidhaah Rwanda aad baa loogu horeen eegaa waxa la yidhaah horumarka dowladdu ay wado, waa tii wadi jiray Male Sanaawi, waa horumarka ay samaynaysa dowladdu. Laakiin bulsha ahaan ma kortay. Marka la eegayo horumarka dhowr dhinac baa laga eegaa, dimensions fara badan, cid waliba dhinacay ka eegaysa, mid dowladda wada, mid bulshada laga eegayaa, mid waxa laga eegayaa nidaamka doorashada, mid waxa laga eegayaa bulshadiisa ay isugu xidhantahay socoto. Innaga marka aad eegtid tii dowladdu way gaabinaysaa oo runtaa, laakiin horumarkii bulshada ay samaysay aynu maanta halka u fadhino, waxbarashadu ay noqotay mid ummadoo dhan wada gaadha. Marka aad eegtid resourceka la hayo ee aada u kooban, waa meel waxay gaadhay aada odhan karto in wax la iska weydiiyo. Tukalaa jirtaa aqoonyahankeennu fiilka political science-ka la yidhaah aad bay ugu hooseeyaan, ama ku jiro dowladda, ama ku jiro siyaasadda si guud, ama ha ka maqnaadaba. Waxaan tusaale soo qaadanayaa Donald Trump. Waxaan jeedaa Donald Rumsfeld, odaygii maanta dhawey dhintay, markuu ka hadlayo buugiisii uu sheegay Rumsfeld's Rules, halkiis buu soo qaadaya madaxweyne kastoo Mareykan oo yimaada, dadka White House ka shaqeeya ee u yim guriga White House-ka uu keenayo, wuxuu ka keenaa gobolku isagu uu ka soo jeedo gobolku doonaa ahaado Mareykanka. Wuxuu leeyahay markaa qaar badan oo jaamacadaha jooga waxay ku kitirsasgarayaan madaxweyneyaasha in dadkiisi uu keenay guriga cad. Laakiin waxaan ogeyn buu qolyaha jaamacadaha jooga in marka laga shaqeynayo dowladnimada ay ugu horeyso kalsoonida iyo is-afgarashada. Waa qabyaalad ka dhex jirta Mareykanka weeye. Madaxweynihii gobolkan dhashay markuu ilaa 2000 qof ka keenay gobolkiisii uu ka shaqeeyo gurigiisa, waa qayb ka mid ah qabyaaladaha. Taasaa la isku naqdinaya. Uu leeyahay waxaan ogeyn qolyaha jooga dibadda inay wax ugu horeeya dowladnimada ay tahay kalsoonida iyo in la isku fahmo si dhow wax jira weeye. Marka fiilka markay noqoto political science, waxaan aad u soo jeedinayaa waliba jaamacadeenu kuwa badna political analysis-ka hadday noqoto, public policy-ga hadday noqoto, waxaa jira government iyo soo shaqeysa dowladnimadu culuum aad iyo aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa in qofku inuu siyaasadda galay isagoo aan wixii aan aad u eegin. Markaa si guud waxaan uga jeedaa in state building-ka horumarka ceebaha la sheegay qaar kale oo fara badan ugu jiraan, qaar khaldan ugu jiraan, waxyaaba qaarkood mararka qaarkood ay hayd in meel laga duwo ay keento xaalad way jirtaa. Laakiin si guud markaad eegtid artikalada qoreen dadka ajaanibka waxay sheegeen in Soomaaliland hayd mucjiso ilaa iminka ilaalisay teediwaantii u dambeysay, in doorashadii u dambeysay iyadoo aan wax dhibi dhicin lagu kala helay meesha dowladdii jirtay, xukuumaddii jirtayna laga helay majority-gii, sidaana nabad lagu yahay ayarna lagu wada shaqeynayo. Aad ogtihiin in xukuumadda Afrikaanka ay ka shaqeynay timaado
waxa uu sheegay aqoonyahankii u dambeeyay uu yiri aqoonyahanku shaah bigay samaca deegaan wixii aadnaad cilmi u bedelay oonaad article cilmiyeysan aanaad magaasiinka adduunyada la yaqaano aanaad ku publish gareyn karayn waxa weye khibradaada dambaynaan caddayn weli waa fiilka wax u jeeda qoqolada aqoonyahanka wey dadka way soo dadaaleen marka buug feerka waxyaabaan ka tegin waxa weye inaan u bedelno product cilmiyeysan oo adduun kale aynu ka iibino waxaaba imka liibiya waxa ka mid a South Africa markay ka soo baxeen maaragtay cunsuriyadii ay ANC meesha qabsatay ilaa imika waxay dadka tusayaan model adduunka lagu hogaamin karayo inaga ree Soomaali ahaan taasa inaga maqan cillado badan way jiraan laakiin aynu halkaa ka eegno aad baan ku mahadiyay kolay aqoonyahan baa tihiin inta unbaan ku dari lahaa inaan sheego in markaad ka eegtid dhinaca academiga ama political science inay u baahan tahay intaa in ka badan statekuna maalinba meel buu maraya waxaan intaa kale ku dareen kusoo gebgebayn laa waxa weeye buug feerka waxyaabaha kalu keenaya waxaa ka mid a in bulshadu ay maaragtay isku xidhanto gobollada la ysaga yimaado la kala qaato khibradaha waan waxyaabaha ay keenayso maaragtay civilizationka iyo madaniyada inu ku jirno marka ilaahay noogu wado kolay un dadaali waxa weeye halkaas aynu ka sabi doonaa aadna aad u mahadsantihiin waana ku faraxsan inaan ku soo qayb galo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.